tid, så du ved, at de ramte af kusser, du ved selv. Du ved, at de har lært der kan UK. Hvor er der bernemisk her, jeg når frem, en hadden af, hvor har kusser, du ved, jeg mikrofonka. Af hajænka, de har lært der somalien, der kan UK. Salaman Sa'id. Salaman, hvor er kusser, du ved. Hvor er der sikker, I se? Hvor er der adægte? Vakti bedan gilisay dulqaad badan iyo hadii aan la kuurayo wax badan oo umadu ay isku xiraadaan la sameeysey qali xasan cadow wadankan ingiriiska soomaaliya meel kasta oo ay soomaali joogto waa qof ka muuqda una muuqda inuu shaqo qabto shaqadaasna ay ahayd mid ay ka soo dhalaashay kuna amaaneyd wixii soomaaliya ka dhacay oo aad ogeydeen qali kama seexan ayada iyo hooyooyin badan oo caawa halkan jooga oo loo qaateen oo Soomaaliyeed culimada diinka hooyooyinka wax garadka umada sharafta badan ee caawa waqtigeeda u soo hortay magacaabista iyo caleema saarka walaashay qali xasan cadow aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa wadankiina aan u duceyno aan isku xirnaano aan isu duceyno caruurta naga xiran waalidka dhiban waxa soo dhaw waxaan kaga bixi karnaa anagoo mida qali on la shaqeyno Sheikh Cabdiraxmaan Jibriil ayaan ku soo dhaweynayaa magrafoonka oo aayaadka quraanka in kulankani ilaahay ka dhiga mid barakeysan een gabadhan walaasheena loo caleema saaray inay jaaliyada hoggaamisana bi fadli alquraani in ilaahay u fududeeyo waxaan magrafoon ku soo dhaweynaynaa sheekh cabdiraxmaan jibriil kulankan barakeysan oo khayr badan oo runtii walaasheen inta aan naqaanay khayrka iyo wanaagga ayay ka shaqeyn jirtay dadka ay isku keeni jirtay wax wanaagsan ayaan ku naqaanaa haddana waxaan ilaahay uga bareynaa in insha allahu taala xilkan ay qaaday ilaahay subxaanahu wa taala xil ilaahay uu raalli ka noqdo hawlaha ay qabanaysana hawla ilaahay subxaanahu wa taala lianna adduunka waan ka tagaynaa hadihi alxayaatu dunyaa mataacuhaa qaliil wax yar ayaa la joogaa intee dad aad taqaaniin dhinteen intee dad oo xaafadan khaasatan harlistan xaafadan dad badan ayaa maaragtay qabriga la geeyey walqabru imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari nnaar aw kama qaala xabiibuna muxammadun sala allahu calayhi wasalam falidaalika waxaan isku waaninaynaa taqwada ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu dhaqmo kitaabka ilaahay iyo sunnadiisa la isxasuusiya daa'iman wa abadan meel kasta oo aan joogno annaga waxaan ku noolahay dhulka uu ilaahay abuuray iyo samada uu ilaahay abuuray dhexdeedaan ku noolahay marka waxaa waajib nagu ah inaan adeecno allah subxaanahu wa tacaala atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lmri minkum dadka amarka hayana in la raaco waa shay muhima ali faarax oo ku magac dheer nadiifa qaran nadiifa waxay ka hadli doontaa ujeedada kulankan aad iyo aad ayaad ugu sharfan tihiin ugu baqran tihiin caawa caleema saarka gudoomiyaha nagu qaaliga ah ee jaaliyada UK marwo qaali xasan cadow oo na isugu imaanay caleema saarkeeda caawa looma kala harin jaaliyada UK haween dhalinyaro siyaasiyiin caawa fanaaniin caawa waxaa loo wada yimi qaali xasan cadow oo ah qodobdhexaadka bulshada UK qaali xasan cadow waa gabar aan ognahay waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda markii aan ka soo bilowno 2010 ilaa iyo hadda waa 9 sano oo ay jaaliyadan u ololeynaysay u taagneeday waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa gabdhihii soo abaabulay xafladan quruxda badan oo guddiga qabanqaabada ah waxaan caawa isugu imaanay in aan caleemo saarno gudoomiyaha jaaliyada UK waa markii ugu horreysay aan gabar jaaliyada UK u doorano taasoo micnaheedu uu yahay markii ragga ay maalin walba isqabqabsigooda oo batay jaaliyada UK hore u dhaqaaqi weysay qofka dhiban ama ooynaysana ay hooyo tahay caruurta xabsiyada ku jira caruurta la dilaayo hooyooyinka guryaha laga saaranayo marka aan aragno raggii haddii la banaanbaxayo inay guryahooda hurdaan waxa dhiban ay hooyo tahay waxaan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaalida UK in maanta aan u garanay
جاليد UK أيقوا اسكتوا من رج يدمر قدوميها جاليد UK قال حسن عدو قال جيروها وحن أقنا هاي إن وحن أقنا هاي قال حسن عدو إن تاي وضحات قبل هنا الصومالي قارن UK وحن كانوا عاوا مرقاتنا إن أي جوان ولبا أفيانك جاليد UK ورالك سليمان سعيد قدوميها جاليد هوانك ولا شيء فايصب ولاي قدومي أبو حلين كإنجينير حسين هذا وحنو يريا إنه ميكروفون كسر دواده محمد إسماعيل أكما عدير أتورة ك أتورة وقدومي هو ري جريد الصومالي دا UK بسم الله الرحمن الرحيم أرتحنا لندن وايد وهذا سلامي وحنو جدا وجيب بدن أو بريستل كيميت مانشستر كيميت برمنغهام كيميت وحنا مرينا يا هذا كا سومالي دكار كيس سمتام مش هيترا you know politics سومالي وحكومة نيجيريا مكت على لومبنا ما مكت هالك المركز دعوة حقيقة مغلا إن هالك لونه يا هاي ما فهمت وحنا هذا وفر حسن هاي إن انكسر قيب قلو حفلة على مسارك ولا شيء قال بيرلولا كنتي أنت الله شيء أو لقاه الله باكغرام كذا وحقبت كذا أنت بولشده وتجنيت وحنو ملاينا يا جاليد أصل كذي وحكت ميت مركان دبن عليو مدحينا الشيخ شريف مركو إيمانا يالكان 2009 وغوردن براون كسر دوية 10 داونينج ستريت أسعي الدولة دي قليز وزيرة إسلام السعودية aya waxa dhacday shaq shariif baa wuxuu cusaday waxaan u baahanahay inaan la kulmo wax garadka UK si gooni ah anagoo dhowr iyo toban qof rag iyo hadda wax dhintay wax nool ay isugu jiraan dadkii waxaan aheyn asaga martida uu noqday si hoos u nool hadlay wuxuu yiri halkan waxa ku nool jaaliyad aad u mugweyn mid ugu ballaaran include marka lagu daro North America waxaan rabnaa in aad u istaagtaan umadan la organize gareeyo sidii wadankoodi ay wax ugu qaban lahaayeen anagoo intaan idinka xuduud iyo aqoon iyo xoolo inta idin ku tumeen in ka yar anagoo Muqdisho ku haysano ayaan al shabaab waxaad aragtay aan ka sameeyney marka waxaan u baahanahay in jaaliyadan inta loo kaco loo istaago si ay uga qayb qaataan wadanka geedi socodkiisa haddii noqon lahayd xasiloonida wadanka siyaasada inay ka qayb qaataan in wadankii dadkan ay ku noqdaan wax taran arinta iyada ah dib aan isugu noqonay anagoo aqoonyahanna ah dadka halkan activista wadanka jooga waxa marka halka ka timid fikr ah hadaan u baahanahay jaaliyad in la sameeyo ama jaaliyad la aasaaso sidee lagu heli karaa legitimate jaaliyad Soomaali ay leedahay waanu fikirni waxaanu ri Soomaali waxa wax ku qaybsan kartaa kaliya in la helo jaaliyad loo dhan yahay oo Soomaali ay u dhantahay Soomaali hadda anagu aan nahay always wax kasto waxaan niraahaa looma dhamo wax kasto waxaan niraahaa hor looma socdo wax kasto waxaan niraahaa korinimaana sida wadaadku uu sheegay honestly speaking anigu wadankan muddan joogay muddan yaani hawshan aan ku gudajiray intaas runtii dadka u taagnaa u dhabar adeegay World Bank aad arkaysaan reportka uu ka qoray after Israel Israel community marka laga reebo Soomaali waxay noqotay remittance-ga la dirayo Soomaaliya maadaama ay burburtay adduunku uu yahay wuxuu yiri wadankan 30 sano dowlad aan ka jirin ee haddana dadkoodi ay faraxsan yihiin la ceyshayo dadku is haystaan dadkan waxa la raadiyo laf dhabarkoodi halka jirta meesha ka dimu wayn Soomaaliye waxa la ogaaday inay noqotay reportka lagu soo qoray inay yihiin diaspora diaspora marka la iska dhex wareystana waxa la ogaaday inay yihiin dumar ka halka fadhiyo quruxan Soomaalidu waxay tiraahaa dudun in la dukaanshado iyo in la dareensanaado isma qabato in dumarka marna aan niraaho wixii dhaqaalaha idinka bixiya wax walba idinka sameeya ilmi iskool ka doona canjeerada duba guriga nadiifiya ma fahanta wax kasta ayaga ma arkin oorka lagu kacsado markay timaado ma sabna nabalaadu guriga jooge hawsha aanay u filantahay arintaa maya waxaa la rabaa dumarku annagu intay noo ogolaadeen intay annagana dabar socdeen
intay anagana lahaayeen hor u socda mudan intayna lahaayeen adigu istaag ada haaji oo mudan ada wanaagsan in ayaguna markooda la xuso yahana markasta waa shab shab okay waxaan u yeerayaa hadda een walaashayn Arfoon Abdi iyo Fartuun Ciise waan salaamayaa dhamaantiin waxaan leeyahay caawa farxadeena lama soo koobi kara hadaan nahay hooyoyinka UK masha Allah dreamkeena ba Ilaahay noo hirgeliyay ee waxaan leeyahay qaali walaashay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow waan ku leeyahay ee Masha Allah intii aan dhihi lahaa horta dadkii iga horeeyay yiri atora wuxuu yiri looma dhama baaladihii jiray yiri caawa loo dhayn taas waa runtiis looma dhama waa waxa halkaasna dhigay looma dhamo waa waxa halkaas Soomaali dhigay weeye anaga hadaan nahay doomarka Soomaali mar walba waa dhaneen waxa dhaneen ragay ahaayeen idinkana waxa Ilaahay idin kaga rajaynaya inaad dhanaan doontaan maanta waan salaam salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh een runtii insha Allah een aad iyo aad baan maaragtay in ku mahadcelinaynaa oo inclusive aan ku jiro maaragtay xalfadan aan ka soo qayb galay calaamsaarka walaasheen Beerloola Xasan Cadow ee Galib Beerloola Xasan Cadow ma sha Allah aad baan u faraxsan runtii aniga safar baan jiray wadankiya maba ogeyn xaflada marin jaceel baa waxay tiri ma ogtahay xal gurigeeda imaaday Galib Beerloola maaragtay jaaliyada loo doonayo gudoomiyaha jaaliyada UK runtii ayadoo ii sheegay waxa ay raad dhafarsanahay hal abadan waa dhafarsay safar waa kayba laakiin kaba baaqanay ku yiri ma sha Allah saasa ku maaday waana kala dhuno telefoonada iyo wixii oo dhanba Facebook giiba telefoonkii ma maartay dhalinyar iga soo qaatay telefoon ma moodan saasa iyo soo xariir weysay markaan imaaday farxadan ku soo orday anoo birina shaqeynayo oo maartay shaqeynaya runtii aad baan u faraxsanahay ee qaali waa isla soo shaqeynay anaga waa la shaqeynayda shaqeynaysay qali tareen bay noo soo raaci jirtay meelo fog fog inay maaragtay dad wax u qabato dad Soomaaliyeed jaaliyada ha ahaato wadankii baag maaki ha ahaato ayen marka qoftii runtii markaas waxaan farxadaas ugu soo ordayna inay istaahisho xilkan baan u soo runtii waa iga daacad maanta been ma sheegay halkan waxaan uga yeereynaa walaashayn Faiza Boolay oo ah gudoomiyaha haweenka waxayna ka hadlaysaa nala magacaawiye maxaan qabanaynaa gala xafladan ee caleemasaarka gudoomiyaha jaaliyada UK qaali Beerloola waxaan leeyahay lama soo koobi karo farxadda aan qabno gabdhaha Soomaaliyeed hadaan nahay sababtoo ah jaaliyada gabar ay u baahnayd realityga wax badan aan daba ordeynay gabar ay u baahnayd insha Allah gabadhiina waan helnay saan u ordeynay riyadeena Ilaah noo rumeyaan leenahay marka mid hadda noo taagan waxay tahay bal jagadii waa qabanay jagooyinka waa nolgu magacaabay maxaa naga soo bixi doona ma sidii nimanka ragga noqon doona masa gabdha cad cadaysto oo dadka dalka iyo calanka wax u qabtaan noqon doona taasi taaganta ilaa madax iyo wax la isku magacaabo waxba ma tarto marka waxaan leeyahay aniga waxaa leegu magacaabay hooyoyinka UK ma ballan qaadi karo ma dhihi karo 100% aan wax qabana laakiin realityga waxaan u taaganahay dalka iyo dibadda inaan wax ka qabano wadanka gudahiisa siibo dalkii Soomaaliya inaan u suubino meel ay dadka wax ka qaataan ay nafaqo iyo wax ka taraan taas food point inaan suubino yaan rabnaa insha Allah biidmi la kariin qof kasto gabarna uu nagala qayb gali karaa proofkana waa u keenaynaa hadii Ilaahay yiraahdo wax qabad keenna waxaan rabnaa gabar kasto Soomaali ah wax kastoon qabanayna inay nala garab taagnaato inay nala ogaato inay meeting-yada aan qaban doono oo
ama bil hanoo noqoto ama every 3 months hanoo noqoto inay nagala qayb galaan nala ogaadaan wax kasto ilaa xaq ay u leeyihiin halka qof waxba ma qaban karo daa waxaan jecelnahay inaan u yeero abwaanada Soomaaliyeed oo ka hadasha taariikh nololeedka qaliib Allaah ma ka ilaahay umada Soomaaliyeed u soo naxariisto ilaahay waxid kana colaad dhex naga qaado bismillaah barnaamijkeena hadaan dib ugu soo noqdo caaw farxad bay ii tahay in gabar Soomaaliyeed aan u joogno caleema saarkeeda in ay noo noqoto gudoomiyaha jaaliyadda UK UK anigu waxaan imid 2008 waxaan soo galay December maalintaan imid habeenkeedii habeennimadayaan meel aanu marayay waxa la yiri meeshan waxa ku shiraaya dad Soomaaliya maxay u shiraayaan jaaliyadana waxa loo dhisooyaa ayaa noorodkii ku tiilay maqaayad noorod ku taalay ahayd jaaliyad Soomaaliyeed aan u nin loo doorno magaciis waxa la yiraahdaa Maxamed Tooro wax yar sanad gudihiis markaan joognana waa shaqeyn waay wuxuuna ka shaqeyn waayay nin kale oo dhinac uga dhagan isaga ayaa wareejiyay kii wareejiyayna hal maalin meel xurayad waa ugu qudbayn waay asna dhinaca lagu dhagay waa la wada ogyahay waa la qabsaday wuu shaqeyn waay kii ku xugay isaga uga tagiyay kee kalena ku kale ku sii wareejiyay waa shaqeyn waaye maalin walba marka waxaan go'aansanay haddii ragga Soomaaliyeed meel walba ay tagaan isku dhagayeen raggeena qeyr badan Allah siiye bal in aan ku dayno haddana gabar anaga gabadhaas cid haysata ma leh cid ku dhagi doontana ma leh gabarnimaan u dooranay Soomaalinimaan u dooranay Qaali Xasan Cadow anigu gabarana qaana waaye oo ilmihiigoo kale oo yar qaali waxaan rabaa inaan idin sheego in yar ka sheego aabeed istaalku ka shaqeyn jiray hooyadeedna kacaanka u shaqeyn jirtay hooyadeed iyo aabeed shaqada subaxii markay soo qabsadaan galabkiina waxay dhisi jireen iska wuxuu qabsa guryaha la dhisay dhisi jireen ilmahooduna wax kacaanka ahaan jireen markii igu horeysay anaga buulburtu ku arkay ciyaalkana ubaxay u heesi jireen hooyo iyo aabana galabtii iska wuxuu qabsay dhisi jireen habeenkiina shantarka ka shaqeyn jireen subaxna shaqadooda caadiga ah jireen qaala waxay ka soo jeedaa qoys dowladnimo kaliya yaqaano ee aanan qabiil aqoonin ee aan in la fariisto aqoonin hooyo iyo aabba soo jeedaa dhalay inta aniga aan ka warqabo oo aan ku arko magaalada aan ku dhashay degmada buulburtu ayadoo ubaxa hooyadan intay timaha wagaajis ubaxa geyso subaxii shaqada markay ku soo galabtina ay guryaha dawladda danta guud ay wax ka dhisaan iska wax u qabsada shantarada ka dhisan degmada buulburtu iyo guryaha ka dhisan isbitaalada ka dhisan ee la dhisi jiray ayay hooyadeed iyo aabaheed labadaba dhisi jiray ha ilaahay ka rajaynayna ayadana mid noqoto isbeddel dhab ah inuu muuqdo in gabdhaha ilmaha xiran iyo kuwa dhiban iyo kan jidka taagan iyo kan wax gadaayo iyo kan waxbarashada ka seegsagay intaba insha allahu tacaala in midda labaadna ay noqoto qof hanuuniye ah maadaama ay dhaleen dad hanuuniyeyaal ah waxaan laba kelimana dhahayo oo aan macnaha u dhiibaya gudoomiyaha jaaliyadda banaadiriga UK Xasan Muridi runtii caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladan ballaaran oo sida wanaagsan oo wacan oo loo soo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen walaasheeda Qaali Berula iyo Nadiifa Qaran iyo walaashay Faiza Boolay iyo Injineer Hussein intuba ay inta ka soo shaqeysay walaalaha kale oo aniga aanan hadda aan xusi karin oo aan leeyahay iclaameynayo waa ku maasayeen baan leeyahay aad iyo aad waa loo baahanyahay ummada Soomaaliyeed inay midnimo qaadato ummada Soomaaliyeed waad ogtihiin midnimo looga baahan yahay waad ogtihiin gabadha Qaali Berula waxaan u soo shaqeynay daa ilaa sadan soo wada shaqeynay meel kastaana ordeynay ayada iyo salaamullah iyo rag kale oo culus ayaan ordeynay waxaanu hadana ugu baaqayaa sidii ay balantu qaaday ee halka ay ka dhawaajisay inay ayadana dadaalkeeda sii badiso ayada iyo walaasheedan Nadiifa Qaran iyo Faiza Boolay intuba inay isku xirnaadaan oo ay dadaalaan oo ay u kacaan qadiyada waa loo baahan yahay maxaa yeelay qadiyadan waa qadiyad ummada Soomaaliyeed ka wada dhaxayso horta taas ogaada maxaa yeelay waxa waa dalkan dhibaato ka jirta waana loo sheegay
وانا لوج ندين شكتي ولا شيء ذا وحي تري لباتاك تاجن تت المهن على لانيا وح صدنا وحي ذيك قرصين معها ولو بهاي هي ذيك إنا توسو استكتان جوادنا ولا شيء ذا إذا كلا شقيبة إنا هي وحاتان وأتقعان سيسان وأتك وكالمسان وأدريخ كتو سيسان معايا لقدومي مركو عسوبي هاي أنجا بقدومي أنا هاي مرك الله يدورتيون عسبان أنجا بطريقي يحبك الله مراي ما أنا كسينين لكن صدق بانجوه جامي صدق بانجود يرجلي صدق بان يدا نوت سي أيضا ولا شيء ذا نجالي ذا هوردن وكو حريهين أنجا نكونسنتان سينين أدن بنادري هاي go ahead بان لين هاي كونسنتين أن سينين بنادري أياسي سي أي كسرعون إسا أنجا ولا شقين ينا أنت جالية ده ومد الصوماليات هل كان كذي سنة وحن رجينا إني لشقيان صوبته أوليها وحوى وردل كان واقوب بعاني في الفيرية هنديا باكستان كفيرية رجع كلا فيرية وهذا سقوط حريهن ورأنا جم حان نود دي إنا سقوط حرنانو ومحان نجا هيستا إنا حرنانتينا أنت هذا سقوط حرنانو وردل كي هوا يدبعتا كتاعن وادوكتهن ما أنت صان إنا نقول على كل نقص معها عدنا لقى دلائه إن أنا أقيل إن صومها صوبت اللود دلائه إن تي في سويس تجنب معها ما حد كلا اللود تابون وعي إلا أن أنا قاعد تفرار وراح ذي نكجرا ورأنا هذا مشان كهذا وحله ورين بلادنا مشان كهذا وروح اسم جيران ورأمد أسوق أو ياشي ذا الكاسي وأرك تنسي كرجال ذلك هو حي كرجال مجاله أدنى كسنة وكون ولان كرمانتا إلا هذانا تاريخ ذا يد اسمها يكمل قدر وأرك تين ومانتا أدون كأو بفاني كرنو وجماعة ذا عرفت كرمان قال لي لهين هذانا أنا كتاريخ أو ياشي أي ذلك كلاف لهين وأمايا ذلك ضد باك الشقيي أو ويال باق الماضي ضد باك الصهر مري إذا كانوا حاربوا تاريخ ذا سينا طافتان تاريخ أمد الصوماليات مدنما كم قن مدنما إن هي شال ربع ذلك هو دبته ولا شيء ذو حيتر الدولة يلاقي هرمان وارون مركي الدولة دولة حما دولة تتاسع كوردانتو هذا يحنت حتى إذا كوردانتو إلا الدولة الآن يكفي عن تحي ذلك دبته كجرو وان أركتين دبته إنك إس واي يلاقي شيء جي وهي على بعض مقليسان وروحات سميسان ودلال أو ذلكي يذكي هلاقي ورهايو أذكر هلاقي تليو نكستوا أضيال بولي هاي أضيال خميت باجرا وهذا قبان ضد كستو حي قبان ضد هرجوج قبان أو أي ورك كم قلان ضد كأي ورك كم قلان وهلا فريستانو هؤش يجانو وحيالها يقلدات كجرا يصير الله سحلها ضلكو هرمار كتاسو كجارية هدان أنا أوجي قبان أما ذر كي قبان أمولال كي أنا قبان والله ضلك نبض الله محيله محيله أنا جارالك أهواي أوجي جارالك أما ذر كي جارالك إن وح كسعيد عن تاسنا مسوعنيسو أنا وحار ربا أنا ضلك يكون ولا ذا ربا بيس في بيوبال الله نن نبض جعلان هاي نن أمد الصومالي ولا له وحان جعله مل أن كن ولا وحان كلنا ربا أن دقنانا ربا محان ويسن هواي وإذا كان لقى ربا إن أسوك عذان وضلك مديسان ورنت هل سوق شيء قبنت هل ضافه أنا وحوا قراء إيه كينيسا قرر الله هذا ضلك وحبه هاي إن لا سوق عو حزبيها صعدت هذا حزبيها سيودني كسوالة تاجري حزب بنادر وصوص عذان وات أركتين أن لقى حزب كلا أنت كسوق ودنا وجينينا وأنا أركيسان ضلك وأقول شو حزب بنادر ضلك هذا ربطان إنه كبر حد بعد هذا سوماليا UK وعسنا كسو دوين دونا قالي مغرافونكا دمان دوينها شرفت اللي عاوة هورتي هذا فردية قدوميها جهلية دا قالي حسن قدومياشا ورهد بلشدة وعاوة يقونا هالكن فردية قدومياشا جهلية دا وجهلية دا هكلا عاني راه دو كومينيتية دا ليرشيب كا ويقونا هالكن الله فردية نكي أساسي جهلية دي UK نكي أساسي أو أطوري أو عاوي سيقنا نلتشوغا فنانين تا بحد الصحافة دا هو يوينكا قدوميسا دا هوية دا قرنكا عاني راه دو نظيف أو يوضا تقانان إيو قدوميها هوينكا UK أو يسيقنا عاوي يدونا نلا هالكي نكلا هالدي علوم الدين تدمان تيم بولا لي لأنه كحال لي مجا تهلية دا سلام كل إله بايا يجي قدومه وحن كلا أيه جنا عن هل كان كهم بليان يادت كي سوق من قابي تشودي قليه سورت قليه عاوة حفلة دن بلدها بكجلسة تاريخ ذا أمة الصوماليات كلنا UK وحن لا يدنا كنا آدي آد بدو مهات سنتين إن الله أنتي عاوية يدقنا يسوي حلقانتي
halkan yimidna iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa sida fiican ee hagar la'aanta ay uga soo qayb gasheen. Waxoogaa yar waxaad moodaa in aan caawa aad u wada faraxsannahay oo aynu ku faraxsannahay walaasheen qaali xasan oo ah hooyo magac iyo mug iyo miisaan kulle bulshada dhexdeeda lana soo xulay in badanna u hurtay nafteedii iyo maalkeedii iyo saacadihii iyo wixii ay u qabanaysay ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ay aad ay reer u tahay in la helo qof caynkaasoo kale ah. Haddaba qaali caawa, waxa sharaf annaga noo ah haddaan nahay jahliyadii in badan ayay qaali aanu ka warsugaynay in ay jahliyadda ogolaato inay hoggaanka u qabato waynay naga diiday, balse hadda waxay noo ogolaatay in ay markay hooyooyinku soo jeediyeen ay yidhaahaan waa markayagii ayaa qof soo keena markaa qaali, markaa hooyooyinku ay soo doorteen oo yidhaahdeen annaga maanta hoggaaminaynaa, ee way dhammaatay tookadii raggu, annaguna waanu aqbalay. Markaa qaali waxaan leenahay in badan raali ahaada, in badan ayaa waxa jirtay in guddoomiyaha jahliyadu uu ahaa kumeelgaadh oo intaa la raadinayay qof hoggaamiya bulshada UK. Marka markii aanu helay inay qaali noqoto amba ay aqbasho positionkaasi, aad iyo aad baan ugu wada faraxnay, iyadoo codsigaasina ay haweenka ay u ka yimaadeen. Haddaba caawa, anagoo ku hadlayna magaca jahliyadda, waxaan leenahay qaali, waxa aanu ku caleema saarnay in aad noqoto hoggaanka guddoomiyaha rasmiga ah ee UK oo dhan, in aad adigu hoggaamiso yar iyo weyn, hadday noqoto sportis, hadday noqoto masaajido, hadday noqoto jahliyadda guud ee ugu weyn UK, in aad mas-uuliyadda intaa leeg in aad qaado oo aad noqoto guddoomiyihii UK ee jahliyadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan jeclahay inaan hadalka intiisa kale inaan u dhaafo guddoomiyaha jahliyadda Qaali Beerlula, oo aan ku soo dhaweeyo oo halkan ay kelmaddii aqbalaad ahay ka tiraahdo. Soomaaliyeed ee qiimaha badan, ee qaayaha badan, ee wadaninta oo dulcadood iyo duntooda wanaagsan tahay, gidigin buuxaydan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa anoo ku hadlaayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, sida sharafta leh, wadaniyadda leh, walaalnimada leh, mas-uulnimada leh ee caawa caleema saarkayga aad uga soo qayb gasheen, adiga ubadkiina ka soo tagteen, ayagoo wiilasheenna Soomaaliyeed ama raggeenna Soomaaliyeed shaqooyinka ay lahaayeen ay soo wada dayaceen, ay yidhaahdeen macaawa gabadhaan walaasheena ee caleema saarayo oo runtii jaaliyaddan wax badan u qabatay inaan garab istaagno, maadaama aad tiraahdeen mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaa. walaalayaal, marka xigta aniga guddoomiye Qaali Beerlula waa wada taqaanaan runtii jaaliyaddan Soomaaliyeed, runtii aad baan uga soo shaqeeyey, runtiina waxaa mahad leh Rabbi subxaana wa tacaala ah, maadaama caawa jaaliyaddii oo rag iyo dumarba ah ay ii qireen waxqabadkaygii, runtii wax lagu qasaaray socdaalkaygii halgankaygii ma ahayn. Ilaaha mahadaad siska leh, adigana haddaad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed UK waa idinka mahad celinayaa, sababtoo ah walaalka marka wax qabto
أول يراهد ولا الوحاد قبطي وحاس الناس ما يسي وحو هلا يا عسو وحو هلا يا كرامت وحو هلا يا إنه ماشي هول شكسي وضو ونجم هاد علينا يا أنا أنا وحي إيتها كريدت أنا أنا وحي إيتها دت كي يا دل كي دين تي دمنا وش قيو مرة بعد ما صدح نوي كم هاد علينا ولا على المركز حكته أنا جحيل كان مدبضنا كم مرمري مدبضنا اللي يرتبان سنة كهر قالي ما قبتت أنا جرنتي إن قبت ديار وما هين وحن ديارها إن رجع الصوماليات عن جدال كريحه ما دام ما أكتين هواك الصوماليات إن عن هاي تركي ودحاتك بالشرع عن هاي هاي واتقانن هواينا واتقانن واتندت كذا إسكو جمع سطه واتندت كذا إسكو أروريسه دت كذا رجع هذا كذا بيسه رنتي وحبذن أيان رالك أها إن رجع الصوماليات إيه هجان كهيان رنتي مدبذن ما دام جاليد قراءة إلها قدومية جاليدة وحن أنت سوق مرمرين وحي هيد إن عن جدال كريح رنتي بقولكي بس جاشني سجال جاليد الصومالي ود كان إنجليزك قفكي كشقين يسي رج قدومي أشها أما ديك الجاليد إذا الكذبة بقولكي بس جاشني سجال إن عن كشقين يعني جا أنتيرو هاي أو ود حاد وهاي ومد الصومالي دم وقت عاون وتيه الكلام كشيء جاي يعني جا حد عن أنجلادي وحن أنجلادي ما أنت مركان أركي أي جاليد مدبذ إلى هذا ليسي وحن قبلها الصوماليات أي رج الصوماليات جاليد قيبه هذا كله دون أنواع انقلاضي رنتي وحى برتي دلكي وحى بطي من ذي وحى أينا وهاي الصوماليات عيال كحبس وكجر وعيال كين سيدا درتت نبب وقت كنت على سيب البشاة أنا قد دمر أهانا إيه دم قصي سيدا درتت هذا حلك جاليد أنا وحن برصدك ishi bukai ku picasso ishi bukai ku picasso ma ta barti kala ko bariyo وبد كنا نحنا قررنا مرة نحنا وحول بقيان النجا أنت صن كأن كصفوني سدى درتت رج الصوماليات أنت وحقبكرا ويقبتن وولالهن ورجني وكقرح بدن هاي لكن ويدالين الله أنا جم عم بارين أيه دال كاس أي دالين ما أنت إنرجي النجا ونجوجره مركنا وين معناها إن لقو فيريا أي النجا نجرب استعجان رنتي ثمان سنة أنت عمرك أركيبو إن الرجت أي labta ku sidane runtii waa nala dhasheen waana dhaleen waanu dhaxnay respecti aanu hayna anaga dhaqana leenahay soo jireena waxaan nahay muslimiin ragowda gabdhaha ka dambeeyaanahay laakiin markay timaado danta guud markay timaado danta guud markay timaado iyo markay timaado waxyaabaha dumarka waxyaabaha dumarka u baahan yahay inay macnaha ay qabtaan waa inay ragena Soomaaliyeed siboon nagu siiyaan anaga cidna ma diidanin anaga cidna ma raacdeynayno anaga cidna ageenas kuma nihin wiilasha Soomaaliyeed shalay jaaliyadan ayaga isku wada haysteen ayaga is haysteen laakiin anaga waxaan leenahay shalay ku is haysteen walaaliyal soo dhawaada anaga hooyaanahay anaga haweenaanahay anaga cidna ma diidno shalay kuwa banaanka taagan oo haday araysan yihiin arada kasoo noqda leeyahay gogol xariir aan nidigaaya gambar aan nidigaaya biyo qawi bar faa'iido ku qabanaya runtii nima darna doono dar alla ku dega wiilasha Soomaaliyeed dar alla ku dega dar alla ku dega mid dhigta aniga qali ahaan شعبك الصوماليات أما قبلها الصوماليات أنا جا ولقى جلين دمبي كمجلين ولقى كلام سيرين ولقى الله يقف قلت كمجلين أنت عاوز جوكتاش شعبك الصومال ده مجالد الصومال ده هالك كوسجن ولا ليالا وقف هل مالين عن حمي مني جزرة هل مالين قف عن صومال نم أقول استاج مقول قف عن ذكرك كلام مني جزرة إلهي بعيد كل داري هدوم يدو كجرا عاوز عفيس يدو ويدي سنة شجع
أنا جو حواد دب عضي دواساس لام جسدان استاجا الصومالي يودن عسكو كانوا كل سنة أنا مكرفان كانوا واحد لا يبان ليه أنا جو حنجع الله قرن نمو أنا جو حيد داق مد نمو أنا جو حيد داق أنت سعيد داق ده مركو وحنجع الله ولا ليالا ونا يجود عيسان حلك عن كل جيم مقبكر أنا جا رنتي وحواي قف أكتفي استينا أه وما دواي شكتي لكن مركو دلنا دريسين رنتي قبلها الصومالي قاسة واحد وقعتان رجيان قعد صن إنا فريستان رجى وانا فيرين عيان وانا نسكاشا منا وانا رجى نسود ويسنا ايجا حتى سيستا من هروء قنجر وانا برنا مركا وحن لاي هاي وحن لاي هاي حلكا سادي ديبتان انا قال الله يو استرو لكن وحن نيب بلن قادايا بلن وا الهي بلن هرتيس عاو عاو هرتينا نيغا بلن قادايا انت ان دادالي كرو ان ان دادالو انت ان سمر رادي كرو ان ان سمر راديو حمان كي وضو اي قبدي حمان وضا حتى دوش ان ان كوقاتو وحبيب كي وديك جيغ انا قال سنتي قبر سوماليا دانا هاي سيدا ان كودق مين امدي الان دق مدانا انا انت سان جاليد shaqaynay inay umada jiclaato magay waxayna amaan arkay sabatana waxa keenaysa aniga wajigaas fiican ee Soomaalida siga muuqataa marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey Soomaaliyeey waxaan leeyahay aan isgarabsano Soomaaliyeey midnimada aan ku qurux badanahay Soomaaliyeey waxaan ku qurux badanahay qabiil qabiilkeena iska deeyno saddan sano hadaan wax baran weyne waligaan baran mayno war maad qabiilan xisoo qabna war qaran dumisman xisoo qabna war waxaan ku qurux badanahay dawladeena dawlad la'aani waa sharaf darre dawladeena aan garab istaagno war waxaan ku qurux badanahay waad aragtaa marka aanay dawladna aanan haysanin gariyo awlaan ahayn waad ogeyd meel walbo hatta Soomaali dadan aan aqoonin qaarada kaga taalo maanta caalamka dhan calankeena bulug la cawaale aan ka badbada war qarnimada hanna deeqdo war dawladda aan la shaqeyno war Soomaalinimada aan u dhimano wiilasha Soomaaliyeedna kuwa caawa joogana joogan kuwa maqane oday hadoon yahay wiil hadoon yahay kulli waxaan ugu baaqayaa gogol xariir halkan u fidsan alaadni ida kanana waligaa kama galin qofkii xogaf buufuf ku jirane laab iyo gacmo fur inay qalbi fiican u hayaa soo dhawaado ha soo dhawaado marka xigta waxaan halkan rabaa إن أن معناها أن إرهادو قبله الصوماليات وجود دمبي هل كان معناها معناها مركو نفكرن كأو دعي أو من ديها عيال كلو قد لي أيام ربا هل كان قبله وجود دمبينا نقد تعسيره سيدا معناها حسن وكلا أو ويل كذا أفر بلاد كهر للدلي إلهي مح يوم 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 هبر يرتاي من إلهي أو يدن ويل كذي ماشي أنا ماشي لو قد لي أنا وحن بلن قاضيا إن أنا وجود دمبي أو الحق درك كل منين وحن لك عشان إن الله أنت أفر الندومن أنت معناها ويل شيء وجود دمبيو للدلينة إن عن جسس كود عن وسارد عدالة عن كرادينه مركو ولا ليالا وايد السلام يا قرب بدن إن ذي رجينا وحن أمي هاد علينا يا عاو حفلة دان قروح ذا بدن له دت كيسوس سمي إيه ما مرجعي لو جوه الرئيس إيه قبلها هل كان كود السجن أدن إيه قدامي ها وين كقرنك وأنا ني سلام يا I'm a big, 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 big,